بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان أرضي دمال كستوى عدنا غلا سعطان إيه وقت كستوى عدنا لا سعطان ومركلا يا معالي سلامان حسن ديرية يا عشر هذا إني إنجليش أونلاين كأها قار هان قيبت إني إنجليش فوناتيكس أم فانولوجي أو إني كبرني إني لواقع لوقع دا إنجليشي إنتا بادن كورس كمو حيدي كجي مادا كلية دل بروفيشنال كوليج أي كتا على مقالة دهر جيزة ما جعشها هاي إنات برات اللوقع دا إنجليشي هدي أرجعش هاي إن أتبرع طلوق قد إنجليش كلية دل بروفيشنال كوليج وحاس عدد ديوان جلنتها أرضي عصب أو سجوجرا بلو دحدحات يا دمايستر كوا صلوق قد الله جد لسيا هذا الكقريستا أخرس كجرامر كيولي بالواقع هدبا هدي أرجعش هاي وحد جرى على النمبر هذا شاشة ده كعجم موضة سئات سكو ديوان جليس وحنسي جارو وجيسينة أرضي ده بلو قا إني هليان كورس أفر بلوت صعنة يو فري كليه واحد اسكو ديوان جليس عشان يتمان دولار مدد أسافر تبلونا وحالة قاعدة سدونا آخرسك قريستا يوكو هذلك قيبها هوسة كدب أيات قيبها كله وسي جود بدونتا سدوا كله كليه دو حي قاعدنا يسا كلاس عصب أو أكاونتنا أو لغو برانا يعلمي أكاونتنك أو سيقو جرا فينانشال أكاونتنك كوستي أكاونتنك يا مانجيريال أكاونتنك وحاكلو انتا لير إن كليه دو حي قاعدنا يسا كلاسيس عصب أو كمبيوتر oo lagu barayo isticmaalka computerka iyo sidii loo cilad saari lahaa dhamaan koorsada sidaas waxaad ku baran kartaa hub online ah haddii aad rabtana waxaad ku baran kartaa hub offline ah oo waxaad imaneysa kulliyada oo ku taala magaalada Hargeysa suuqa hoose ee agagaarka shirkada cusub ee Telecom ee qeyriyada dhankeeda waqooyi ayaad ugu soo hagaagi doontaa okay maanta waxaanu ka hadlaynaa English course phonetics and phonology ودواقي لغدا phonetics and phonology وحان مليني silent letters حروف تآمسن وحان كمريني lesson 8 درسي سديداد lesson 8 أو درسي سديداد ما أنت وحان كهلينا silent e e دا آمسن e دو غورمي آمستا e دا at the end تالا دماتك of the word إرأيغو is silent انت بدنوي آمسن تا هداد أركت e ugu dambaysa xarafka inta badan lagu ma dhawaaqay waa la aamusiya marka e at the end oo joogta dhamaadka of the word ee eraygu is silent way aamusanta example to sare eragan hate waxa ugu dambeeyay e idaas way aamusanta lagu ma dhawaaqay laakiin saameyn ayay yeelataa oo ah shaqalka gudaha ayay mid dheer ka dhigaysa maxay noqotay hate hate idu ma dhawaaqayso لكن شغلك جودها أيه دهرين إيسا. أوكي أرجع name إياه وجود دمبيسا. إذا سمعت واقع إيسو لكن شغلك جودها كجرا أيه دهرين إيسا. سيدا name أوكي like حرف كوجود دمبيه ويان إيدو مات واقع إيسو لكن سامين وحكي يلا إيسا جودها حرف كأيه دهرين إيسا. سيدا like إياه وحلا ملا. ويا brief إياه وجود دمبيسا مات واقع إيسو لكن سامين محي يلا إيسا shaqalka gudaha ayaa dheeraanaya breathe marka hadaan aragto e xarafka ugu dambeysa ku dhawaaqin gudaha eregana waxaad ka dhigtaa mid dheer ka dhig intaas in la ila fahmayaan filaya silent f f ta amusan f to no word is meel naba kuma amustawa meel kastood ku aragto waad ku dhawaaqaysaa f ta meel kasto oo lagu arko waa lagu dhawaaqaya marka waxay ka dhigan tahay no word is inaanay meel naba ku amusin waxa ku xiga silent g g da aamusan g du xageebay ku aamusta g haddaad aragto followed by oo ay raacday n n is silent g da si way aamusan tahay g followed by oo ay raacday n n haddaad aragto is silent way aamusan tahay tusaale g dan waxa raacay n g da laguma dhawaaqayo sign signi ha nagu dhihin okay sign g da si way aamusan tahay okay jidan iyadana waxa ka dambeeya n foreign okay foreign ha isku dhihin waa foreign ana ka dambeysa jidaas way aamusaysa eragan oo kala isna rain jidaas way aamusaysa marka hadaad aragto g ay ku xigsatay n jidaas lagu ma dhawaaqayo good g kale ayaa jirta g followed by h hadaad aragto g ay raacday xarafka h G or I la socota H is silent. G daasina way aamusan tahay. G followed by G or I raacday H is silent. Iyaduna way
aamusan tahay tusaale jiidan aja la socota jiida lagu ma dhawaaqayo hi hi okay jiidan iyadana aja la socota light light jiidan iyadana aja la socota do marka hadaan aragto ji aja la socoto jiida aamusi sida hi light do iyo wixii la mid ah way aan ka sii socono silent h h ta aamusan h ta xageebay ku aamusta horta erayadan hadaan aragto h ta inta badan way aamusan tahay oo lagu ma dhawaaqo h ta inta badan way aamusan tahay saddexdan eray u fiirso honest yaa leh owda dhawaaqa laga bilaabaya honest maxay noqonaysa honest ayay noqonaysa tan oo kale awa ayaa leh maxaa leeyahay awa ayaa leh maxaa leeyahay awa tan oo kale waxa la leeyahay iyadana e tan oo kale waxa la leeyahay e ayaa la leeyahay waxaan filayaa saddexdaas erey horta maskaxda ku hayso ejtan way aamusan tahay waa honest ejtan kale way aamusan tahay waa awa ejtan kale way aamusan tahay waa e saddexdaas erey haddaad aragta ejtooda aamusi h preceded by haddaad aragta h oo preceded by ay ka hormartay g g ay ka hormartay haddaad aragto is silent iyaduna way aamusan tahay haddaad aragto h g ka hormartay h taas waxay noqonaysaa mid aamusan halkaas u fiirso h h preceded by oo ay ka hormartay g g is silent iyaduna way aamusan tahay waatan h tan g ayaa ka horreysa waxaa la leeyahay ghost h ta way aamusan tahay ghost ghost ayaa la leeyahay waxaa la leeyahay ghost ayaa la leeyahay h haddaad aragto preceded by iyaduna ay ka hormartay w ay ka hormartayna is silent iyaduna way aamusan tahay h preceded by h oo ay ka hormartay w na is silent iyaduna way aamusan tahay sidan oo kale what sidan oo kale maxay noqonaysaa what h taas laguma dhawaaqayo waxay noqonaysaa what ayay noqonaysaa waxaan filayaa saddexdan erey in la fahmay e ugu dambaysa xarafka way aamusan tahay laakiin shaqalka gudaha ayay dheereynaysaa g oo ay raacday n haddaad aragto g-daas iyadana way aamusan tahay g oo ay raacday h haddaad aragto iyadana way aamusan tahay waaya haddaad aragto h oo ay ka hormartay g h taas way aamusan tahay haddaad aragto h ay ka hormartay w na h taas iyadana waa la aamusiinaya saddexdan erey haddaad aragtana h ta iska aamusi sidan honest awa iyo e iyo wixii la mid a hadda erayada micnahooda uma jeedno haddaad rabtaan micnahooda hayd oo kale waa nacaybkii name waa magacii like waa keheliddii brief waa neefsigii waaya sign waa saxiixistii ama calaamadii foreign waa ajnebigii rain waa maxaa la dhahaa leyjaanka iyo wixii la mid a okay hi sare light laydhka thoo inkastoo iyo wixii la mid a honest waa daacad awa waxa weeyaan awa waxa weeyaan saacadda e waa xayawaan xayawaanaadka ka mid a waayahay ghost waa reer aakhiraadka watna waa maxay waxaan filayaa saddexdaas erey in la fahmay waa e markay u dambaysaan ka hadalnay f iyadu meelnaba kuma joogsataan ku idhi g waa ka hadlay ejna waa ka hadlay halkaas ayaynu ka sii socon doonaa oo aynu duruusta kale ka ambaqaadi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo waa macalin saleebaan oo idin leh casharka subscribe saar like saar share saar commentigaagana ka bixi waa muhiim waxayna nagu dhiiri gelinaysaa mar kasta ood laagta noo badiso inaynu ku dhiiranno inaynu casharba casharka ka dambeeya aynu si fiican u faahfaahino waa macalin saleebaan xusan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu